السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود دواد ميركس أجوكتا ما أنت حوغا قند قند نو إيجا موقتا دسمورا نو إيجا موقتا الحمد لله على كل حال إن لايك تيشيرت وحقيتا ديري جنس سكرابت وحقيتا هاي إن هورا أصلا عدوغا أقوها وتشاب إن شاء الله بإذن الله الكريم إنت سلاي بدا دار صومالي ذو حواي داد وحا أي مقلان وحكوسي دارو وحا وناكسن وحا آد مقشي إن آد الشيجين هدي أد شيجي سن السيدي كوسو قارتي إن آد الشيكتي مفانتين صومالي دو ماانتا أي وحيكو برارو جيان لبادي كون إيو لباتن إيو كودي بشي أفراد عرور كين دا جاردين حافظ أفريتومناد كيالو لوغشي كيي لبا معلين أو كين دا جاردين كديجاي mid ka mid ah loogu shakiyay maanta hadda magaalada is dhex qaaday jaaliyadii baa lagu soo qoray nin baa maxay ahayto ilmu kufsaday kindergarten meel xanaana ilmu ku kufsaday wixii warku waa is dhex qaaday dabcan 99 iyo 9 dibic 9 waxyaalaha qaarkood kama fiirsano waxaan wanaagsan waxa sheegaysaa inaad ka fiirsato waxaan social media da ku qoraysid oo aad bu qoraysid inaad ka fiirsatid soomaalida badana dumarka waxay ka soo akhriyeen bogga ay ku leedahay bogga ay ku leeyihiin page-ka Facebook-ga jaaliyad aniga Austria ku taala ma aqaan jaaliyadna Austria ma qaban jaaliyadna kama jirto Austria laakiin magac oo jaaliye Soomaali Soomaaliya Austria ay wataan magacaas ay wataan laakiin jaaliyad Austria kuma taala been way taas magacaas waa dadka lagu khaldaa iska ilaali yaa lagu khaldin okay meeshaas ayaa waxa lagu soo qoray meeshaas dad khaas ayaa wax ku qorto niman burcada ayaa waxay rabaan ku qoro waxay rabaan ku sheego dadkana ku dhacaan wax wanaagsana ma ahan arrinkaas laga waa doobo wax jaaliyad wadanka ma furna wadanku jaaliyad ma lahan okay waxaa dhacday markii meeshii in wax adiga lagu soo qoray maanta ilmo la kufsaday wax noocaas islaamiy inay markiiba la ordaan in dadkii boqolkiiba بقول لي سوى ذو ما أنت محادع ما أنت محادع ما أنت محادع ما أنت محادع ما أنت مرة محادع مك إلا إذا أني شقق جوجراي هدي جاليد إيسا سوق جاليد ما إحنا ماشى ما قع الصومالي إكو قرنت هاي أستري إكو قرنت أساس الوصو قري ما تكش جوجل كا أو أد كيند مس بروخ إتا كو قرتيد أد كلا سوى بحد وحي وطن كده عاي صوته أو حليري عرورة لوسمي عرفت محل لوسمي كيند مس بروخ لوسمي محاوا كيند مس بروخ شال بيسوا قالوا سمي تا كو قرتي ما وبسيد يدي كلا سو بحدي اللي جوجل كو جرا واخ ولب وحني ما اها شيكه عصب وا شيكه 13 بلاد كهر وا شيكه حسبي كهدلين وحسبيدو اي كهدلين او مخي اهايتو شك ما اهن وحرن او ما انت دعي اما دتكن سي رسميه لوغو ايدينايو oo leeyahay ayagaa kufsadeen la leeyahay maahan waa wax shaki ah se iyaga sheegeen waa da iyagu waxay rabaan ayagu marka wax qof ajaanib ah dhibaato ku dhacdo hadda maanta haddii nin turiste ah oo Austria u dhashay uu wax qarxiyo ninkaas waxa waaye nin madaxa ka xanuunsan nin waalan nin dawooyin qaadan jiray nin haddii xataa wax kale loo waayo la dhahay maalihiblaaya daaqadu kasoo dhacay xataa liska dhahayo waay sababtoo ah waxaa loo sameynayaa qiila loo sameynayaa waxaa la diidayaa ceebta rasmiga wadanku leeyahay ama ceebtiisa rasmiga in banaanka la keeno haddaba nimankaas ayaka ah xisbiyada ayaa ka hadlay maanta jaraa'id kooxa ku qoran ama websaydyada ku jira waxa waaye xisbi ayaa ka hadlay xaafada 14-aad ee ka dhacday laba cunug waaye laba nin waaye waxaa loogu shakiyay labada ninna laguma hubo ayaa la yiri sanad iyo 3 bilood ka hor ayay ahayd marka idinku markasta aniga waxaan leeyahay horta digtoonaada Soomaali meel kasta joogtan Austria kaliya ma aan qurba meel kasta joogtan ilmiina ilaashada oo ilmiina dabadooda ilaaliyo 199 wali oo wiilasha aad u seexan aad wiilasha loo ilaaliyo xadiiqadaha markii aad ilmaha geysaan wiilasha ka waaweyn way xoogaan wayna isku dayaan inay xoogaan ka ilaaliyo waxaa ka sii daran iskuulka cunugaagu markuu galaaska afraad ama galaaska shanaad fadhiyo
ardayga galaaska lixaad, ardayga galaaska sideedaad fadhiya, ee xoogaa ka weyn, ee xoogaa ka xoog badan, wuxuu isku dayaya inuu gaaga inuu xoogo markii weliba khaasatan musqulaha la isugu soo galo. Annaga waxaa cunugteena yartaa nooga sheekaysay in dhoocilo meesha joogay, iyo gabdho iyo wiilal adi meesha joogo saaxiibo ah, iskuulka wada dhigtaan saaxiibo waaye, teen age waaye, uura yeesheen, uura yeelatay cunug yar, uurkii waxay ku dhex baaraysaa iskuulka si macalimada ay ula wadaagto, oo iyadoo aan waalidka ogeyn, ilmahaasna Soomaali waaye, si iyadoo aan waalidku iyadoo aysan ogaanin inay cunugta uur qaaday, ay macalimada iyo ardayda ula wadaagto, uurkaasna looga soo saaro. Taas laftirkeeda laga taxadaro. Gabdho badan oo guryaha hooyadood u jooga, oo anagu aan heblaayo iyo heblaayo heblaayo dhigi karno, oo waxaa jira hooyooyinku aysan ku baraarugsanin ilmahooda, haddana caruuro laga soo saaray. Qaar badan oo hooyooyinkood markay dhakhtar geeyeen lagu yiri sharciyo yaryar ay haysteen, oo lagu yiri maxay ahayto gabadhii, gabadhaada hala soo baaro, oo inaad gudi in kale hala soo fiiriyo. Markii la fiiriyey, la caddeeyey, faraun artiska markii loo geeyey, tiri gabadhaada hadda koor ayay uur yeelatay. Intay ka dhacday gabar aan aqaanay ku dhacday. Sharci waxay haysatay yar. Maalinkii dambe maxkamad baa usoo dhacday, interview baa usoo dhacay. Interview waxaa lagu yiri gabadhaada Soomaaliya gabadheeda ka keenta iyadoo 12 jir ah ilaa 13 ah. Maalinkii dambe waxaa lagu yiri soo cadday gabadha inaysan gudnayn, gabar weyn oo 12 jir, markaas 18 19 camal ah, oo naag weyn ah. Wa interview markii la marayay, weli gabadheeda ayada adres ku ahayd, soo cadday baa lagu yiri gabadhaada inaysan gudnayn. Gabadhii markay dhakhtarkii cadaynta ahayd geysan, waxaa loo sheegay meesha inaysan gabar joogin, ee gabadhan hadda kahor ay uur yeelatay, uurkana laga soo saaray sababtoo uur caawa dayeelati kombyuutarku kugu jiraan. Dadaxta lagaa soo saaro kombyuutarka kugu jira. Marka aniga waxaan u sheegayaa waxyaala aynu la boodayno, aynu iska dayno, sababtoo waxyaalaha waxaa wanaagsan inaynu akhrino oo aynu fiirino oo aynu dabagalno. Waxaasoo kale horta kingdom is broke baa la dhahaa, aad baan ugu xumay in kingdom is broke ilmaha lagu sameeyo. Oo hooyana waan dareemayaa, waan walwalayaa, cadaan iyo madow wuxuu yahayba ilmaha in kingdom is broke lagu sameeyo majecli. Kingdom isbaroqna wax wanaagsan maahan, idinkuna kingdom isbaroq iska ilaaliya, khatar cadiima waaye. Cid hadhow wax kaaga qabanaysa ma jirto marka ilmahaaga la kufsado ama ilmahaaga la faraxumeeyo. Waxaa lagu leeyahay waa uga shakini, xataa waa la kufsaday laguma dhahayo oo cad, sababtoo ah haddii lagu dhaho waa la kufsaday oo cad, ilmahaas waa la kufsaday cad, haddii lagu dhaho way ogyihiin magdhow inaad ku yeelanaysid. Wadankani waa wadan cunsuri ah, waa wadan aad u xun, waa wadan dhib badan. Hadda dadkaas la kufsada ajaanibka ah 99 ajaanib waaye, sababtoo ah waxa sheekadooda sanad iyo bil ay u gaartay, iyagoo ilaa hadda ma cadeyn, laakiin sanad iyo bil waxa ay sheekadooda u maraysaa oo lugta hoosteeda ugu hayaana u leeyihin waa uga shakisanahay waa ajaanib. Laakiin meesha warbixin fuul ah kuma qorna Soomaaliya qalbigeena degsada, warbixin fuul meesha kuma qorna. Waxaa ku qoran ilmo ayaa wax lagu sameeyey kingdom isbarox 13 bilood kahor, 2 nin ayaa looga shakiyey kindergartenka halkaas halkaas waay. Aad baa idiin salaamay, aadna waa idiin jeclahay. Maanta waxaa rabaa inaan caafimaadkayga idin la wadaago, aad baan qandhanahay, xanuun badan oo dareemayaa. Maanta gadaal dambe shaqadii ka tegay, insha allah biidnillahi alkariim beri laftirkeeda, saasoo kale gadaal dambe ayaan shaqadii ka geli doonaa, xil dambe ayaan geli doonaa. Khaar baan idiin rajeynayaa daal iyo xanahay dhafare.